and then we're back. That can see in all the answer. We might say, and we might say, halahan hindi na nagkakaman niya. Baha ang halakan ni Sulong niya yung atima balan ng akabalo o yung nakuseya o dalga kuseya o mga halakan yusya halakan ni kuseya ayay mo niyo o ang nasib darro. أهيمان عاو عن هاكن كلاكو لاني يأجى بدن لحيل اليوم يعبوني سعنتاني يهد من اللوري وعن غلا أنا وحن وعن غلا دي أسن تاساستي وحن وككي بلني وحيا هاي عبورينتي يعني كبلينتي إلى السياقة تيبا يدعاو هاكم كما كلمي وسيران يكمل أحياء الحكومة ويجي ما يشم صوريا ما دون عينه إنا نفتار الله سوچينه ما دون عينه إنا نتلقى غاكينه ما قاو إلا يقيدين وغن حجالة فرون تهي دلك ما قاو أسنان تسمينتي إيب كيوان بلومي واشاني يصدو سنغوط تعب كود إيضا مرانديك إيوم أبو رومي أيين كسو كارني هل كان أين عاو فاكين وحاوية ونسيب دروي نسيب دروي تركي أسو تقالمي حريتي إلي حريت هلان بيدكو دي كدغيان أدعو بيها نستي إلا يعبون سكيرو كلا أو هكي كدعو وانا سكيرو مجالي إن أين خسارو وهكي كي خسارو وما يحرم أين كدعو وما إن إرادون حين سكيرو روشي كنية مجالي خبرو من الله أغباري كارو سيداري مكوحلو وعليه شرق مدربوليها تستربوليها كتاب ويقعن تسارين كتاب كاسموه ورانيا وقبول دارتي دين تسلامك إيادات كسومان الله إيانتو هلك هايو إيانو سنان إيعدال وطلق كداري كتاب كاو أبوداتي من أولا وقولا معها وزيرا أبوداتي بارلا وكاو أبوداتي وحويا إنا يكويا وحي أبوداتي أيها هاي وواجب سارنا لكن وحيا لها يمكسوح سعودا إيا وحيا لها دعيا ويكوفا شلين ويكوفا شلين ويكوفا شلين وحويا ذلك النسيري أي نوب البادل هاي أي طلوعة أي وضان أي نوبة وقعوا مضح وقعوا مسائل هاي أي أي نوبة ما هاي أخوين عن إن أي وضان عدد أولي نسيس فيه السلامان قال لي شخي ليسي إنه الباكي نجيش وسلم لها إن بلاك ليس لقره بلاك ليس لقره وحلوه هي أسنس لياها إلينا السياد بالروب شغيليا وواوينا إلا شقها من كما كان دون الإبا ما يعني وحاولي شرعي قائم بيغاني أياها بوام الروسو وحينا يابني نوكي قلت إذا هاي وضياء شهي دلت وقوينا إلي نشرعي كان ليحرين وأي حير يوليهين يوحي صلى الله عليه أي لا دين ما نكوك قالين
asina waa nasiib darro weyn ayay tahay oo dalka ku tahay oo ummadda ku tahay. Waxa weeyaan waxa sharciga loo dhigtaa in sharciga lagu socdo, lagu kala baxo, la isku iqaado. Waxaan baarlana ku odhan lahaa kitaabkii aad gacanta saartay in mid dowladdu khaladaad badan bay gelaysaa. Waxaan weliba ka maraynaa in kolkan barnaamijbax la sameeyo, tiishada kulmiyo loo sameynayo, tulaa kolka la sameeyo, ama kabaya in la xixino dadka oo dabatana la kala xayb sooco oo la yidhaahdo ninkii reer samatan sheegta waa la xilaya. Waa gudnimo weyn weeye, waa magxumo weyn weeye, waa waxaan la filayn weyne, waa waxaan ina dhaqay. Waxaa wanaagsan in dowladdu ku dhaqanto sharcigii aan dhigannay iyo kitaabkii ay gacanta saareen oo aynu ka baxno abuuliskan iyo xasuuqan iyo waxaan la wado inaynu ka baxnay. Talabaan inu gudbiyaa waxa weeye, waxaa la samaystay ciidan la yidhaah araariyo. Waxay u dhaceen agoontii uu ka dhintay nin jaahil ahaa oo sannado sii mootana ayay u dhaceen. Axmed Gowgan waa nasiib darweynkii dad iska hurda oo aroontii maqadiya loo dhiibi lahaa maxkamadda kaale la odhan lahaa ayaa muxuu ahaa loo dhacaya habeenkii oo caruurtii laga sasiraya oo maqsimaya iyagoo muxuu ah kooban oon hawana lahayn lagu buufinayaa muxuu ah baashii kaga ilmaysiinaysa caruurta oy ku xanuunsanaen dadka oy ku xanuunsanaen caruurtii yaryaray. Waa waxay maafilay, waa waxay maafilay. Waxaan maqlaa madaxweynuhu da-buu gaaray oo talada inta badan isaguma bahayo kolkan waxyaabahan aad ku dhacdhacaya aad baan u humaysanin. Waayo ma filayn inuu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiranayo inuu guri u dhaca oo caruurta muxuu ahaa fadqalaleeya oo wixii yara gacanta ku qaban kataan kala baxa wejiga soo qarsada inuu waxaa ku kici lahaa maqlo. Waxa kaloonan qabin inuu yidhaahdo hubaal u dhaca oo wejiga soo qariya oo soo toogta oo dabeetana gacanta ka jabiya oo iyadana xira baashina jadidadiina xira imankii meeshana xira oo tana kama filayn. Waxyaalaha markaan arko waxay ii sii xaqiijiyaan inaanu nin talada haya ahayn. Yuusuf Cabdi Gabooli iyo tafatirihii haatuf waxay ku xidhan yihiin nin ay yidhaahdeen xooluu luusaday, anaa aboog inuu xoolo luusaday. Maxaa u soo hadal qaaday in isagiina ku xidho qafis la geliyo kii xoolaha cunina uu bannaanka taagnaado? Cadaalad xumadaana siraanyo kama filayn. Kolkaa waxa ii xaqiijisaa inaanu talada haysiinin. Waxaan waa laga bixin xaqiiq bay noqon, waa laga bixin dhibaatooyin badan baa dalkani soo maray sida looga dabaasho waynu dhaqaan, tanna waa laga dabaalani. Waxaase meesha ka soo baxaysa maamulkii SNM ee dhismay ee madaxdii ka telinaysay SNM ay ka madaxda tahay ayaa waxaan ku kacaya taasaa ceeb aan loo dulqaadan karin. Waxaa jira oo aynu ku xisaabtano sharciga ayay tegi aakhirka sharcigay tegi midna waynu soo foodsaartay. Golaha guurtidu sharci kuma fadhiyo waqtigiisii uu dhacay, golaha baarlamaankana wakiiladana waqtigiisii uu dhacay oo sharci kuma fadhiyaan. Waxay noo haray waxa weeye waa golaha xukuumadda oo bila ay uga hareen. Bilahaasi waxaa su-aasha la isweydiinayaa tahay
doorasho ma dhacaysa mise waa inuu kuluursanaa oran doono doorasho inay dhacday wey hadday dhici weydo dhibaata imaama kursi ma dambo oo dadkan ugu dulqaadan karaa ma jirto. Waxaa kaloo isweydiin leh doorashada dhici doonta ma waxay noqonay tii loo kargaroobanka ee oo kale oo sanaaduuqii buuxday meela lagaga tago oni walba intuu doono qaato oo dabeetana sidaa ay muxuu haadinu ku socoto taasina wax la aqbali karo ma. Xisbiyada mucaaradka ee isnabaya berintay qaylin kolka taasoo kale ku soo baxdo ayay berinta qaylin maantay ka fiican tahay in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeedo oo la yidhaahdo sida kuma soconaya dalku ee dalka lagu xukumo sharciga u yaalla ee loo dhaafo. Kolkaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, magacaagii waa la ceebiyey, waa la rinjiyey, wuu fool xumaaday. Mid kale ha ku darino oo ah burburka dal. Waxaan ku soo gabagabaynayay madaxweyne maantay kuu eg tahay foodkii yaraa ee berigii hore lagaaga helay waa adigii ka samray ee dalka u muxuu ahaa awgii u saamaxay. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay tii oo kale inaad la timaado oo intaa aan foolxumo weyni oo dalku inaga burburin inaad u sacrifaysa dalka ood iska risaan garayso ood shaqada ka fadhiisato si aad u hesho in qofuriraa nin wanaagsan buu ahaa. Halkaygu waxaan ku soo koobayaa kacaan kacdoonka dadka waxaa abuurtay dowladdu, kacdoonkiina waynu aragnaa oo waynu galmadaxaynu la galnay ilaahay intiisa dambe haynu hagaajiyo, laakiin dowladdu miya rabo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.